أنا مامور قولات خاتو أبر فسر على خليفة قرائد رقاشة عيدة مدى لما بشوين ترهير كربير لما أنتم وحلينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كذب وحنا ما عندنا نصيب ويا رني إنه ينوي ما الدور مدحوينه مامور قولات خاتو ما يوفت بالنادر وهو قامين يا أبر فسر على خليفة قرائد وحلينا دم رهير كربير نا وحنا وحلينا نصيب وحلينا مر لبعض يا مر صدحات بهمبليو hambaliyo hambaliyo reer kala baydo aan haddana hadalku aan u baahan inoo furayna arinteenuna ma aha maanta wax kale ka hadlimayno waa sawir dhaweynta waftida ballaaran ee hoggaaminaya madaxweynaha maamul goboleedka khaatuma professor Cali Khalif barakaatu warun inkastoo deere dhaaf jiray oo dhaxan jirtay laakiin haddana xogaha qoraxda in la yara dhax dalaysto waa milayn waa habboonta laakiin bahashu ma laha sahay ma lahe bal inta iftiinka ah waxaynu isgaarsiin karno isugu warrani karno ama odayaasha haadeen iyo culamada diinka iyo waxgaradka magaaladan ama shacabkaba haatee aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kala bayd joogo waayadan da'da cidina ma ogole anigu waxayga waa iska qiranayaa waxaan xusuusnahay meesha uusan carish quriiba ka dhisnayn oo magaalaba jirin yaanigay ugu wardambaysay kala baydhna waxaaba ka magacweynaa godqalka baaraan yaa magacu ahaa baaraan bay ahayd laakiin maasha allah magaalo weyn oo maalin baanu nimi halkan xoogaa galabo meel geedoo la yidhi xirsi baa lahaa allah u naxariistee meel uga xigaba garan maayo xaggan waa meeshaasaanu maalin xoogaa yar joognay anagoo saax dheer iyo aaggaa ka nimi garaadkaana hogaaminayay garaajaama garamaaday laakiin magaalada ma dhex marin runtii marka la ii sheego intii dad isdiiwaan gelisay iyo intii vote ka dhiibatay waa yaabo waxaan isriishow waa reer baadiyaha ka agdhow iyo tuulooyinka ayay wax isku dardareen dee laakiin waa arkaa magaaladan intan la-eg maasha allah idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin gaalada waxay tidhaahaa soomaaliya ama kala baydhba boqolkii qof ee isu yimaada toddobaatan waa soddon jir ama ka yar boqolkiiba toddobaatan waa soddon sano qofkaasu jiraa marka laysku celceliyo maasha allah dee waaba arkaa waxay soddon ugu sheegay dhallinyaradan gabdhihii yaryaraana xaafadda lagaga wada yimi laba iyo saddex waa muuqdaan mandhe wiilasha iskuuladan oo ka xidhan yihiin waa qiyaastayda dee aad iyo aad baad u mahadsantihiin barasho wanaagsan magaaladana kolley iyo aaganna saakaanu ka soo jarmaaday magaalada buuhoodle waayadana waxun baan maqlaynay abaaraa jira inta aan soo soconay runtii aad baa ilaahay barwaaqo ugu shubay dadkan oo ku manaystay madaxweynaha khaatimo barfusa cali khaliif galay farxad bay noo tahay inuu maanta kala baay nagu soo booqdo waanu soo dhaweynaa gaal furan baan kusoo dhaweynaynaa reer kala baydhna siday dhaweynta uga soo qayb qaateen hadday tahay maamulka degmada iyo shacabweynaha iyo ciidankaba aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waxaan leen ilaahay khayr hana siiyo sidaasi madaxweyne ay soo dhaweyseen u sharafteen waayna wada sharafteen waa soo dhaweyn weye hadal waxay la tahay dee quraxduna waa yara kulushahay madaxweynuhu waxay la tahay isagaa wixii u waraysiya isfadhi baa laisku waraysanayaa somalilan iyo khaatimo wadahadal baa muddo badan socday wixii madaxweynaha waxay la tahay isagaa inoo warrami dooma isfadhi baan isku waraysanaynaa madaxweynaha guurtida iyo odayaasha iyo xuqaasha waxgaradka madaxweyne soo dhawow.